odayaasha iyo wax garadka ku nool degmada Windweed ee gobolka Cayna ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ugu baaqeen inuu xurriyadiisa dib u siiyo xildhibaan dhakool oo dhowaan ciidamada booliska Soomaaliland ay xabsiga u taxaabeen. Zakariya Wadani ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Dhowaan hore ciidamada Soomaaliland ay gurigiisa kala baxeen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliland kana soo jeeda gobollada SSC. Odayaasha wax garadka cuqaasha iyo qiimaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Windweed ee gobolka Buurhoole waxa ay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay madaxweynaha ka codsadeen in madaxweynuhu uu si bilaash shuruudo ku sii daayo xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ay sheegeen inaysan munaasab ahayn in mas'uul xasaanad haya xabsiga loo taxaabo. Aanu joognaa aan ka hadlaynaa waa degmada Windweed. Waa halkan ku dhan beesha degmada Windweed codkarkeedii iyo cuqaashadii waa ku dhan tahay. Waxaanu ummadaha maqashiinaynaa ama Soomaaliland maqashiinaynaa ama caasimada Hargeysa maqashiinaynaa. Waxaana loo sheegay inay indhahayaga ku arkay inay dhagtayadu maqashay. Waa la yiri ninka la yiraahdo xildhibaanka Maxamed Axmed Dheer Dhakool ku magac dheer waa la xidhay. Sabab la'aan waa lagu xidhay. Maalin magaceed u sheegaa la yiri wax sababna loo sheegay. Waxaasi wax meesha leeg ama nin lagu xidho ama nin madaxa lagu shiro lagu xidho ama dadka la iskaga horkeena maaha. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Windweed degmada dhulbahantaba waxaanu isku raacsannahay bil shuruud si degdeg ah in ninka loo sii daayo waxaana lagu haysan waxaana lagu maqal Maaliland oo ah isagu siduu doono u shaqeynaya isagoo weliba aan u dhammaystirnayn cidda la xiray cid xasaanad laga qaaday cidna aan muraad laga lahayn cidna lagu go'aan cidna loo muraad yeelin baan ninkii la doonaa la iska xidhaya waxaa la yahay 18 mayna 18 may waxa weeye anagu waanu maqalay meel ay ka abuurantahay meel ka shaqaysan midna ma naqaan cidna laguma xidhi karo waa maalin ilaahay waxa weeye halkaa waxaa ka muuqanaysa inuu meesha dad qabiil la yahay ka jiro awal maamul baan anagu haysan in maamul meesha ka jiro in dad qabiilihi meesha ka talinayo arrintu qabiil ay tahay oo ninkii la doonana la xidhiyo ninkii la doonana wixii doona lagu sameynayo taan baanu aaminsanahay awal laakiin xoogaa yar mara u saaray imika maradi baa laga xooray waxaanu leenahay wax laala waxa xildhibaan ku hadlay wax jira weeye wax la wada leeyahay annaga markhaati waa wax la wada leeyahay iyo wax la qaybsaday iyo wax heshiis lagu yahayna ma jirtaa oo waqooyi ahaan loo qaybsaday hadday tahay ID meegan la sheegayo waxaanu shuruud kula galay waxaanu cid kula heshiinay waxaanu la farsameynay midna ma jirtaa waa wax reer leeyahay baawar sheerin baan aan qaybsanin khayraad baan aan qaybsanin wax laala wixii arintaas ay tahay waa wax reer leeyahay reer ka soo fula mar haddii la isku xidhayo qofku muxuu u arkay dhaliilaha jira iyo maaragtay baahiyaha jira muxuu uga hadlay iyo sida wax loo wada muxuu arkay muxuu uga hadlay haddii la isku xidhayana annaga iminkana raaceen ee waana jirtaa wuuna ku sacan yahay xildhibaanka degmada Windweed halkan waxaanu kasoo jeedinaynaa baaq kaasoo ku aadan baxay Soomaaliland awalan waxaanu leenahay war waxa la yidhaahdo 18 May qof laguma xidhi karo lagumana maagi karo lagumana canaanan karo waxna laguma yeeli karo arrintaasi waxay muujinaysaa inay meesha waxba jirin inay tahay dad qabaa'il waxay muujinaysaa wixii awalba loo yaqaanay inay tahay qabaa'il ururay qabaa'il qabaa'ilka ma xoog badna qabaa'il qabaa'il wax kuma toojar garan karo qabaa'il qabaa'il ma khasbi karayo dhakool oo ha xildhibaan oo xasaanad leh oo aan idina xidhi karin adduunka caalamka meel aan xildhibaan lagu xidhi karayo waxa xidhi kara waxa weeyaan dad shacabkiisa iyo dadkii soo doortay iyo ummadii oo isugu wada timaada oo tirada hal la qabto iyadoo aan cidna la ogeysin in Muuse uu iska xidho iyo maamulkiisu maaha wax suuragala waxaan leenahay si degdeg ah ninka xildhibaanka ha loo sii daayo dadku waa qabaa'il isu tagay waxa wixii aas la samaystay baa burburaya weeyaan macnaheedu waxba kama jiraan weeyaan wixii haddii maalinba nin xidhaan la iska xidho waxa weeye waxba kama jiraan waxaan leenahay ha la sii daayo halkan galabta lagaga hadlayo xaajada tan anugu waxaan oolaa xaaji cabdi waraabe inuu tacsiyeyno ilaahay ha u naxariisto xaaji cabdi xuseen ilaahay xaaji cabdi xuseen ha u naxariisto waraamiin dhah warni weyn buu ahaa culus oo soomaaliyeed baa dhintay xaaji wadaniya oo soomaali buu ahaa ninkaasi waa u tacsiyeynanaa marka hore xaaji cabdi waraabe muusena waa salaamayaa hadowga waxaa kugu wacan xaaji cabdi waraabe dhintay galabta
oo ka maqan oo ninkii kaa qaban jiray khaladka hadii aad u dhintay inaad iska heda dowdo oo dadka odayaashiisa iska xilxilato waa gartaa weeye. Miyna waad garanaysaa wax jira maaha qodobadan aad qabsanaysaan cidu kulama leh. Waxaan yari aad ma dhoodhaysatay weeyaan Muuse waa adigu. Adiga Sacad Muuse wax dhaafsan maaha. Jeegaan inama jirta xitaa maanta. Jeegaan bay hoos uga kacdo oo Sacad Muuse sii socotaa. Ninka maanta xalayta ka hadlayay taliyaxigeenka booliiska inaad eerka qodobadu akhriyayeen ma khuseeyaan dhakool iyo aniga iyo soomaali iyo muslim toorna ma khuseeyaan. Haddaadan dhakool garabta soo dayn anigu soo daayo sidaa ninkii hore sheegay baan ka qabaado soo daaba ku oran maayo. Waxaan qabaa khalad badan oo hore uu ku saxay waa madaxa qubadiisi laftiisa haysaa kuma mabaad xidhi karteene khalad badan oo hore isba ku saxay. Galabta waxaan ku leeyahay galabta waxaan ku leeyahay ninka odayga ah iyo wixii la mida waxaad ka yeelisaa adi kaydiinta alaa. Sikriye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Wurwood.